iyadoo guud ahaan Soomaaliland ay ka jirto xaalad abaareed oo saameyn ku yeelatay bulshada xoolo dhaqatada ah ayaa waxa haddana sii kordhaya dadka ka soo hayaamaya abaaraha gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada kale ee bariga Soomaaliland kuwaasi oo soo gaadhaya gobollada galbeedka gaar ahaan gobolka Gabiley guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley ayaa maalmihii ugu dambeeyay kormeer xogogaal u noqosho ah ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolka si wax looga ogaado xaaladda dadka ka soo yaamay abaaraha bariga Soomaaliland kuwaasi oo ku sugan gobolka Gabiley qaar ka mid ah shacabka ka soo hayaamay abaaraha gobolada bariga oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yiraahdeen abaar baan soo rartay waxaanu gaariguna dhigay halkan gobis waxa si wanaagsan baan uga soo gurnay jaar wanaagsan baan u hayaa waxaan ka imid bankii Tooyo ariga 10 imika dhintay iyo 30 gaariga 40 kaasa intan soo geediyay dhintay abaartu Soomaaliland ku joogba way haysa laakiin anaga waxa noo sii dheer ilaa alaan wayna haysa xaggii gurihii iyo waddankii iyo dhaansi baa lagu cabaa yaraaya ariga ahaa baanu ka soo qaadnoon baabuur soo saar geel iyo loo ahaa bartii bay yaalaan iyo caruurtii baa meesha waanu kagani balahaanu soo raray wax haddii saaka naf ay ku qabatay aad ka iibsan karaysaa ama aad wax aad ka dayan karaysaa kuma jiraan hadlay dadka soo guurtada abaartu keentay meesha haddayna keentay waanu ka soo guurnay degmada Farweyne ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan degmada Sheekh Moolde marka ariguna madow yar buu imika noo hayaa ilaa bus baan horta bal ku soconaa oo nagu waxbay leedahay anaf ku noolay kalkal ka xoaasu ku noolaa xoo dhaqatu ahaa neefkii sindi soo kaxaysanayo magaalooyin kundigo iyo raashin kundi ku qaadanayay inta lagu iibsado gafeerkiisiin ku noqonay geel fool xunoo abaar farabadan soo maray oo aan dee iibsanay weeya dareerkiisa loo iibin lahaa haddii isaga loo iibin lahaa dhinaca kale guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dadkani ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gurmad degdeg ah. Runtii wax yaraanu sidaan idin sheegnay wax buuran maaha sidaad u kala baahan tihiin ee u kala jilicsan tihiin baad insha allah u qaybsan doontaan annaguna warkiina waanu ka hawlgeli doonaa haddii alla idmo. Dowladdu waa dowladdeennii, qaranku waa qarankeennii, idinku idin adeegayaa oo adeegayaal idin yahay. Haddaan wax weeyaan xaaladan lagu jiro degdeg ah wax looga qaban xaaladu tan way kasii fogaanaysaa xaalad humanitarian galaynaa si culus oo xaalad gargaar degdeg ah iminkana lagu jiraa haddii maalin ba habeen ma sugi karto waxaan u baahanahay in arrinka degdeg lagu deegaamada aanu soo marnay oo dhan wallaahi meel meel dhaanta maanaan arag baalihiiba xukumi yaalaanba baaliba casa run ahaanna insha allah sida ugu dhaqsaa badan leh haddii aladhan dadaalinaa inaanu idiin keenno daaweyntii iyo waxa aan ka qaban karnay insha allah haddii ilaahay inagu simo jira deegaano badan oo aan roobkiiba ka diinay gobolka Gabiley meelahan soo marnay waa ka mid kuwaasina waaba xaalad adag bay taagan yihiin xoolihii intooda badan way dhinteen sidaa daraaddeed idigana waxaad igu codsanaa bal wixii xogogaale intaa idhu arkayaan maaha wixii kale inaad nagoor bixisaan deegaankan oo haa deegaanada camirnaan jiray xoolo iyo dad iyo beero iyo dunyo ay ka buuxaysay hadda aan sidaad arkaysaana cid dhex joogtaana jirin sakariye nuux ibraahim telefishinka cba gobolka Gabiley.